sida abaaraha ee gobolada u dhaliya Salal ayaa deeq lacag ah oo tacsiya ku wareejiyay ehelada 430 ruux ee ku geeriyooday duufaanadii ka daay deegaanada Bakki iyo Garbadadar iyo Lugaya kuwaas oo qofkiiba ku wareejiyay $400 gudida abaaraha iyo maamulka gobolka Awdal oo halkaas ka hadlay ayaa waxay sheegeen aan degmada Bakki waxaan halkan u fadhinaa 4 marxuum oo ku dhintay degmada Bakki iyo Garbadadar inaan tacsidoodi bixino odayaashoodii iyo xigtadiina la joogto si aynu u gaarsiino dadkaasi aasaska iyo wali dad la leeyahay raadcada meydadka in lagu galo hawshaasi hadii Ilaahay ilaaho iskii ku geeriyooday waa qoyskii is dhalay waa labadii waalid iyo inankii ay dhaleen ee qabuurta qardheele ku geeriyooday inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun baan leenahay Allah uu naxariisto dadkaas dadka ay ka bixeen Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo waa qoys dhan oo iyaga iyo xoolahoodiiba meesha ka bixeen aabaha qoyska Allah uu naxariisto marxuum Umar Cawaale iyo hooyadii qoyska Faadumo Tukaale Magan iyo wiilkoogii Allah uu naxariisto Faarax Umar Cawaale saddexdaas oo isku qoysaha oo degmada Bakki ku waxii ku geeriyooday oo masiibadii roobkii duufaankii ay qaaday Ilaahay bedel khayr qabaa ka siiya dadkay ka bixeen iyagana Ilaahay jannooyinka ugu bedelo intaasi la yiraahdo Faadumo Tukaale Magan waxay ahayd habarartay bay ahayd waxaan weeyaan waa xukun dhacay weeyaa waa in lagu sabro dhamaanba oo caloosha la adkaysto oo la adkaysto weeyaa marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intaas iyo inta kale baxday dhamaantoodbana haddana ay gudiga abaaraha waxaan u qorsheynay inaan siino midkiiba $400 sheenay tirada intay doonaha noqotee dadka muslimiinta ee ku dhintay duruufta xasaasiga ah nagu timiday inaannu tacsiixaan u siino qofkiiba $400 oo ugu yaraan aan isleenahay malaha wax laga yaabaa inay ma waqti kooban ay wax uun duruufaha qaarkood wax uga qaban karo wax qaban kara maaha $400 haddana waxaan isleenahay wax uun gacan la'aan ha kaga tagina baan isleeri xayir ee dadkii la soo baxay ee gudida abaaruhu noo keydisay gacantii noogu hayeen ay taxsiga ka bixinayaana runtii Ilaahay waxaan leenahay dadkii la soo baxay meel wanaagsan haydiin dhigo dadka iminka ay gudida abaaraha ee gobolka Awdal tacsidiisa bixisay waa 430 qof afartii dheer iminka la bixinaya 30 qofna way baxday total ahaan waa 430 qof 430 qof oo ah gargaara Garbadadar iyo Bakki waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa ta'ala miisaanka xasanaadka ugu daro qof kasta oo ka qayb qaatay tacsidani iyagana Allah ka abaaliyo gudiga gobolka iyo kan degmada iyo intaba waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ka jazaaisiyo bilaha Ramadaanna waxaan ballan qaadayaa inaan gaarsiin doono haday ajishu baaqi tahay agoontii jaamac ka dhe saddex sano ay kaydinayeen masiibada ay ugu tala galeen maanta ay uga faa'iideeyeen Ilaahay ka abaal mariyo inta dhamaatana Allah u naxariisto inteena kalena Allah ciwad Allah ka siiyo waa Jamal Umar Tubaac telefishka caalamiga BC24 TV